xogeyaha dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in mudooyinkii uu dambeeyay khilaaf baahsan uu ka dhex jiray dawladda hoose ee magaalada Hargeysa. Xogeyaha arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri: oo aniga maayar laga dhexeyay iyo kulaha deegaanka oo haystaa midna ma jirto. Shaqadeedii caadiga ahayd suunaas ma wadala. Libaankaad arabo ku dhufatay ama gola deegaan dad liban weydiisay. Maalin la weydiiyay warbaahinta baan deekaarkay. Wax rabasho laakiin dawladda hoose ka jira iyo khilaaf toona. Anigu ma hayo mana ogi. Hadday libaanadu qabsameen, markii hore wax libaanadu way qabsameen, waxay ku yimaadeen. Asxaabtaa tartamaysay kala duwan bay ka yimaadeen horta. ma qabo sharci u diidaya inuu ninku xisbigu ka soo baxay ololeeyo may jirin xisbi keliyadda kamay soo wada baxay afar ila shan ilaa ta ka xildhibaan nin boliba dee xisbi buu ka yimid inaba xisbi ay ka tagay marka horta taa dee way jirtay saasi laakiin wax shaqada dowladda hoose lagu qaybsay haba yaraatee ma jirto shaqadiina way socotaa xildhibaanadu waa shaqeeyaan kulamada xildhibaanadu galfadhiyada isugu yimaadaan galfadhiyadoodina dee xilligooda iyaga garanaya waqti ay gaadho iyaga qabsan doona insha allah bidbillahi kariim laakiin dee kulanka iyo saaxiibtinimada iyo sida kale dee cid ugu ma jirto way kulmaan maalin kasta afar ilaa toban saacadood imikadaba way wada joogaan iyagoo xisbiga kale ahaa in shaqadiina wax u cadiban haba yaraatee ama ayn ka xidhan dowladii hoose ma jirta haba yaraatee howlihii runtii wadooyinku ilaa kambeynkii oo socda oo ololihii doorashooyinka socdaan dhigaynay wax haba yaraatee imikana iska bedelay shaqadayadii ma jirto insha allah inaan hore ugu sii socon un baan doonayna weliba shaqooyin kaleo cusub oona markii hore u joojinay doorashooyinka oo ah banaynta suuqyada Hargeysa iyo wadooyinka lagu ganacsanayo lagu ganacsan oo magaalada koono bikoono la iska arko ayaanu ku imikadan gudeheeda ku jiraa maantadana shirki ugu horreeya ka kala waxaanu ku soo kordhin doonaa adeegyo badan dowladda hoose haddii la yidhaahdo insha allah wakti karaankayga waxyaalo badan oon uga joogna waqtigii doorashooyinka ayaa jira bise runtaa dakhliyo badan oo naga lumay waqtigii doorashooyinka jiro dadku waa ogeydeen muddo bilaayun baa dee lasoo banaanbaxay oo cashuurteedii oo lafteeda hoos u dhacday se runtaa dakhligaygii waa hoos u dhacay laakiin imika ayaan wadnaa dardargelintii cashuuraha iyo hawlaha dowladda hooseba wadooyinka rafkaa baanu banayn doonaa insha allahu bilahi kariim kuwa suuqyada Hargeysa ee aada u xidhiidhiya xidhan baanu banayn doonaa haddii la yidhaahdo kuwa cusub baanu dhigi doonaa haddii la yidhaahdo intii karaankayga waan tallaabsan doonaa laakiin waxa ka horreysa marka hore inaan horta soo kabno dakhligaygii marka adigu ololahayga hore wax noqonayn doonaa xagga dakhliga kadib markaan dakhli gabno haddii aan lacag jirin wikaanti duwanitiin waxba ma qaban karaa haddaanaan lacag samayn marka waa in horta cashuurteedii baaqatay ee ololuhu naga xanibay waayo dadkii aan cashuur ka qaadisnay waa weydano dee waxay ka tifayeen garo xilli xasaasiyana waynu galay alxamdulilah rabbil caalamiin waa tii doorashadii noo dhacday mar hadday doorashadii noo dhacdayna imika wixii aan qabsanaaba waa howlahayagii oo si wanaagsan aanu qabsanno insha allahu wadooyinkaa horeaanu dhignay faraha badanla dee waxaan duwinaa uqaban nun bay ahayd imikana waanu kusii socon doonaa midba say u kala dirayna waan u kala horreysiin doonaa kolay waxyaalaha naga joojiyay waxaa ka mid ahaa dariiqada waa la mari jiray si ciriiriyaana loo mari jiro dadku way oolan jireen waa garanaysaa iska daa marmarko laydkii baanu ka bilaabaynaa laydkii caasimadee ilaa airbootka timanayay oo qalabkiisi yaalla horenaan warbaahinta uga sheegnay ayaanu u joojinay arrimaha dartood waayo xilli caadifadaysa baa lagu jiray xilli kala guuraa lagu jiray marmarkaa haddii aanu dhigi lahay waa la isla jiidayay baabuurteeru waa ogeydeen se u dabaaldegeen ama se u socdeen ay usoo bixi jireen marka waxyaalahaas nafteeda ayaanu dee dalku hadduu xaalad doorasho galay naga joojiyey marmar kuu tuulayay waa run waa bilaabaynaa laydkiina waa ku xidhanaa weliba wadada airbootka ilaa briishka weyn Hargeysaanu keenayna haddii alla qalabkiisina waa yaallaa markaa sababtaasaa keentay inay shaqadaasi halkaa ku yara istaagto ku hakato imikale markaanu kharashka yar raadinay lacagta yaraanu urursanno haddii alla yidhahdo dakhli kor kordhino ayaanu ku samayn doonaa marmarkii wadadiina sideedii loo samayn doonaa weliba laydkiina aan raacin doonaa haddii alla yidhahdo xariir koosaar wararka kala duwan ee Star TV Hargeysa.